assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka bandhigga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga, ayaa maanta waxaa si rasmi ah ay u shaacisay xubnihii looga shakisnaa inay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay iskuiska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 14-ka bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga, waxa ay sheegtay in raggaasi ay baaritaan badan oo ay sameeyeen kadib gacanta ku soo dhigeen, islamarkaana looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen weerarkaasi iyo weeraro kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba wariyaheenna magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa warbixin inooga diyaarisay, waadna ku maqli doontaan barnaamijka. Balse marka hore waxaan jeclahay inaan barnaamijka oo maanta igala qayb qaadan doono injineer Axmed Abtidoon, oo in badan aad ogeyseen asagoo ku sugan magaalada Sheffield ee waddanka Britain, isla markaana ka mid ahaa dadkii dhaawacyada culus ay kasoo gaareen qaraxii ka dhacay Soobe ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, kaasi oo dad aada u fara badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba maanta injineer Axmed Abdidoon oo ku sugan Sheffield ayaa barnaamijka ka qayb qaadan doona, oo in badanna barnaamijyadii hore aad ku aragteen, isla markaana ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Soobe ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, in badan ayuuna barnaamijka maanta falaqay doonaa. Weliba wax badan waxa uu ka hadli doonaa arrimaha ku aadan qaabkii uu u dhacay qaraxaasi iyo waxyaabihii ay dareemeen. Waxaan ku sugnaa hoteelka lagu magacaabo Safari, oo xilligaasi markii qaraxu u dhacay uu ka mid ahaa dadkii goobta ku sugnaa isla markaana ku dhaawacmay. Waa mar kale iyo barnaamijka bandhig. Cidii ka naxaysa ama ka bagaysa shirkan in dhib uga timaado, waxaan leeyahay shirkan dhib ma keeni doono. Ameyaa dadka Soomaaliyeed haddii ay diin jirtay 27-kii sano la soo dhaafay, in markii isjiijiin diimaado inay madaxdu ee jabaan, madaxda idin hortaagan maaha kuwa. Waa shir lagaga hadlay maslaxad Soomaaliyeed, ayaa lagaga hadlay dhib kale iyo mu'amaradii ay talatoona ay tahay in dowlad goboleedyadu sida dastuurku qabaaba ay isu yimaadaan, ay tashadaan hadday jirto qof Soomaaliyeed oo ka welwelsan maalmaha la qeybinaya ama buuq siyaasadeeda dhacaya, sidaas daraaddeed madaxdu qololkeedii ku laabanaysaa, waxaan idin ballan qaadayaa inaan idinla mari doono ilaa meesha ugu dambaysa aan tegi doono. Iska bixino nin walba qaawanaantiisa iyo dabka ku yaal iyo dhaawaca ku yaal ayaan iskala hor imaanaynaa, laakiin hadda dharkeennaan wada wadanaa waa qurxannahay. Waxaan la qabsannay inaan u fiirsanno oon tusaale u noqonno in la baabiiyo hantida iyo qaranka Soomaaliya. Waxaan leenahay Soomaaliya wax dhibaatadeeda marna kama talana, marna kama tashan doono, marna kimana ma keeni. Annaga u jeednaa oo idiin soo aragnay dhulka barwaaqada Musqusha. Iftiin baa ummadda Soomaaliyeed u yimid, waxaan rabnaa inaan iftiinkaas la qaadno. War waddankaani muuna gaarin xilli maanta la isu yeeliyo oo qofan uu yidhaahdo sidanaan idi kanay noqon sidanay noqonjirtay7-kii sano la soo dhaafay, in markii isjiijiin diimaado inay madaxda ee jabaan, madaxda idin hortaagan maaha kuwa. Golaha wasiirada waxaa la soo gaarsiiyey in taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed Macalin Cabdiin uu iska casilay xilki wasiirka gaashaandhigga madaxa Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed, isagana inuu xilkii uu iska casilay. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena guud ahaantiis uga hadli doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaana jeclahay bal marka ugu horeysa inaan idin soo gudbiyo, wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay shaacisay xubnihii looga shakisnaa inay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay iskuiska Soobe ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo dad aada u fara badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Wariyaheena Fartuun Cabdinuur ayaa warbixintaas inooga diyaarisay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, inooga soo dirtay. Bal marka hore aan wada daawano warbixintaasi, kadibna waxaan isugu soo laaban doonaa barnaamijka.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo badhigtay shan ruux oo loo qabtay qarixii Soobe. Dowladda Soomaaliya ayaa soo badhigtay magacyada shakhsiyaadkii ku lug yeeshay qarixii lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed ee 14kii bishii la soo dhaafay Oktoobar ka dhacay isgooyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Kadib baaritaan dheer ah oo ay sameeyeen hay'adaha amniga, wasiirka amniga iyo gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islaaw Duucaale ayaa shaaca ka qaaday shakhsiyaadka loo qabtay falkaasi qarixi weyna oo ay kala yihiin Muqtar Maxamuud Xasan Gardhuub, Cabdiweli Axmed Diiriye Cabdiqani oo ahaa madaxii qaraxyada gobolka Banaadir marka uu Gardhuub amar ka yimaado, Xasan Aadan Isaaq oo ahaa darawalkii gaariga noohada ahaana isku xirihii qaraxii 14kii Oktoobar ama weerarkii 14kii Oktoobar inta uu sana wareejin noohada baa la qabtay. Cali Yuusuf Waciis Duucaale oo ahaa shaqsigii loo diyaariyey noohada inuu isku qarxiyo, Cabdullaahi Cabdi Warsame gaarigii TM-ka darawalkii waday oo isku qarxiyey waa Maadees Cismaan Xaaji. Intaasba waxay ahaayeen dadkii loo qabtay weerarkii qasaaraha badan dhaliyey ee dadka shacabka ay ku dhamaadeen ee 14kii Oktoobar ka dhacay isgooyska Soobe oo hadda loogu magacdaray isgooyska 14ka Oktoobar. Fartun Cabdinuur, Telefishinka Kalsan, magaalada Muqdisho. Sida aad ku maqasheen guud ahaan arrimahaasi ayaan ku eegaynaa dhinaca amniga iyo weliba qaraxaasi iyo qaabkii u dhacay iyo weliba xogta rasmiga ah ee dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ahaysan ogeyn. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo Injineer Axmed Cabdidoon oo hadda ku sugan magaalada Sheffield oo barnaamijka uga qayb galaya qadka Escape-ka. Injineer, marka ugu horeysa ku soo dhawow barnaamijka, Ilaahay ayaa ku mahadsan in uu kaa sabata bixiyey oo dhaawac uu kaa soo gaaray, laakiin uu caafimaad ahaan hadda aad wanaagsan tahay. Maxamed, waad mahadsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Waan ku mahadcelinaya, aad ayaa ugu xunnahay horta dhaawaca marka hore kusoo gaaray iyo dhibaatada aad magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, marka aad tagtay aad kala kulantay iyo inaad la kulantay qaraxii aadka u weynaa ee ka dhacay Soobe ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeedna ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Mar haddaad ka soo sabata baxday oo Ilaahay hadda uu ku caafiyey, Ilaaha ku mahadsan. Laakiin waxaan jeclahay bal dadka Soomaaliyeed inaad la wadaagtid qaabkii ay wax u dhaceen iyo sida xaalku ahaa iyo qaraxu sida uu ku bilowday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horeysa Maxamed, waa ku salaamaya adiga iyo mataqaana bahda Kalsan ee maarata barnaamij kula daadihinaya. Aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinaya fursada tan. Marka xigta waxaan su-aashaadi weydiisa haddaan usoo daadego, run ahaantii horta maalintii ay wax u dhaceen 14kii Oktoobar anigu waxaan ku sugnaa hotelka, halkaas oo aan deganaa hotel Safari. Haddaan bal wax yar soo koobo, anagu waqtiga casumad baan ka nimid, hodheelkaan nimid. Hodheelka markaan anigii xaaskiga wada soconay, anagoo rabnaba inaan xoogaa 2-3 saacadood iska seexano, ayaa horta ugu horreyntii waxaa dhacay adinkii koowaad ee mataqaanaa salaada casir. Adinkii markuu dhacay waa soo kacay. Telefoon baan inaan saaxiibanaa ii soo diray, wuxuu yidhi inuu mataqaanaa doonayo inuu isoo booqdo. Markaasun baan si degdeg ah wuxuu yidhi haaskii ina keen, hoos baan degaynaa, kafee baan doonanaynaa. Runtii caadi maaha inaan labadeenu isla soo degno, kafeega isla doorano, badanaa iyadu way iga hari jirtay. Laakiin maalintaas qadarta rabbi, isla markiiba iyaduna way soo baxday, way soo raacnay, hoos baan soo fariisanay. Annagoo markaa kafee inaan dalbana doonayna ayaa waxaa dhacday, waxaan indhahaygu qabteen nin hodheelka doobila ka ah oo dhar subaxaan u dhiibnay wado oo inta kor tegay naga soo waayay, soo dego albaabka soo istaagay. Ninkii baan u yeeray, waxaa isla kulmay marka yeeristii aan u yeeray ninkii aan doonayna furaha siiyo iyo mar qura ilqooraadka na waxaan ka arka uuro madow iyo dhulkii oo gariiray iyo nabar halkaa igaga dhacay. Wuxuuba waxay dhaceen seconds, matter of seconds weeye. Waa wax runtii xataa ay adagtaa maskaxda bini'aadamku inay qiyaasaan, iyo anigoo markiiba dhulka caala waa dhacay. Waxaan u dhacay dhinaca bidixdaa, gacantan meeshaan ku qabtay, meeshaan waxaan arkay way barartay, ishiina isla markiiba way qarsoontay, dhiig badan oo da'ayana waa arkay. Intaa waxaa xigtay
waxaan eegay gabadhii baan eegay xaggeedii waxaan ku yidhi dhaawac baa i gaaro dhiig baa iga socda adiga waxma ku gaareen marka sakanadaas aan intaa oranayo ma dareemin weli in qarax baabuur ay waxaanu yihiin maskaxdayda umay dhaadhicin markaasay waxay igu tiri war anigu madaxbu ay maqaya waan naxo waan eegay waxaan eegay wax dhiig iyo wax inay maaratay waxbana maar iima muuqan markaas baan anoon araggaygu fiicnayn sababtoo ishaan waxay iga dhaceen ishaydii wanaagsaneed bay ahayd ishaan kale aragtideeda markeeda horeba ma fiicnayn maraayada ayaan qaadan jiray waxaan is iri bal aagga adeeg marka isla markii waxaan arkay hodheelkii restaurantkii oo gubanaysa waxaan kaloon arkay burbur fara badan iyo dhagaxyaal fara badan iyo meesha aan fadhino wixii jawiga o dhan oo isbedelay markaas isla markiina waxaa bilaabatay rasaas ayaa isqabsatay aad u fara badan rasaasta maxaa sababay mar haddii qaraxii dhacay maxamed ou runtii ma qiyaasi karin marxaladu markaa halkaa ay taagan tahay laakiin dhinacyada dhinacayga bidaha ayaa yar jalleecsaday waxaan arkay burburku inuu aad iyo aada u ballaaran yahay waxaan yaqiinsadayna waxa dhacay inay ahaayeen qarax markaasaan yaqiinsaday inay yihiin gabadha xaggeedii baan markiiba usoo jeestay waxaan ku wari jiifo ha kicin waana shahaatay iyadana way shahaadatay waana iscafinay markiiba waxaan ku yidhi halka aad joogto ha ka kicin jiifo mayd iska dhig marka aan saas leeyahay waa marka rasaastu faraameeqa daqiiqa ah way marka arrinkaas inta hawshaas waa minitkugu horreeyay waxaa intaas ay maskaxda kusoo dhacaya markaan waxaan dhacay isla markiiba maskaxdu si aan caadi ahayn bay ayay oo runtii ayay u shaqaysay miyirkayguna aad buu u joogay markaas waxaan isku dayay inaan bal hareerahayga qaymeeyo marxaladu sida ay u dhacday runtii argagax waan argagaxay oo dhulkii oo dhan baa ila gariiray laakiin haddana waxaan alxamdulilah miyirkaygu u fiicna waan miyir fiicnaa gabadha xaggeedana waan eegayey oo bal marxaladeeda inaan qaymeeyo waxaa nagu hareeraysanna waan eegayey oo waxaan islaa bal qaymeen guud samey wa sida ay wax u dhaceen iyo sida wax u jiraan daqiiqad iyo laba daqiiqadood kadib waxaan dareemay in meesha qarax ka dhacay waxaan dareemay inaan mataqaana dagaal uu socdo weliba dagaal aan yarayn dhinacayga bidixda rasaas baa kusoo dhacday waan arkay markaas wey markaan gabadha ku yidhi madaxaagaana kor ha u qaadin seexo mayd iska dhig waana shahaadanay mayd baan iskarasaasta dhacaysay markaasi maxay ahayd ya rasaasta dhacaysa maxay ahayd yaa dagaalamaya markaas maana sheegi karin markaa laakiin anigu waxaan u qaatay in horta meesha hodheelka la qarxiyey oo baabuur qarax baabuur uu dhacay waxaan kaloon isla markiiba qiyaasay in nimankii qaraxa sameeyey ay hodheelka gudaha usoo galeen maadaama rasaas aan loo caabo yeelin oo aada u fara badan midda kale qoryuhu way kala duwanayaan qoryo culculus ay dhacayaan maxamed ow meesha yadii baan seexseexannay madaxa korumaanaa qaadan mayd baan iska dhignay waxaan islahaa kolle waxay doonayaan dadka dhaawaca inay dhammaystiraan dee dad hubaysanna maanaan ahaynoo atleast xataa haddaan ta isdhihi lahaa wax isdaafaciyo wax hubana maanaan haysano dad sacaboolaya ayaan ahayn runtii markaas waxa maskaxda kusoo dhacday haddaad wax gacanta ku haysato kolle waxuu baad yeeli lahayd laakiin nin gacbamaran baan ahaa meeshaydii baa seexseexanay aad iyo aad bayna marxaladu isla markiiba jawigu aad iyo aad jawi aan la qiyaasi karin la cabiri karin dhinaca xabaddu kasoo dhacayso la cabiri karin cadowgu dhinaca uu kaa jiro wax cadowkua iyo waxaan cadow ahaynna aan midnaba la cabiri karin ayuu ahaa jawigaas muddo ayaan ku sugnay meeshii muddo adu aan ku qiyaasay nus saac baan jiifnay dhiig fara badan baa iga baxay markaasaa waxaa dareemay in dhiigga iga baxay aad iyo aad u fara badan yaan dhulka gaaray shaarkaygii iyo ilaa garanka ka hooseeyaba ay mataqaanaa dhiiggu uu gaaray saaca marka meeshaas joogteen ilaa iyo markaasi rasaasti ma joogsata markaas nusaacaasi mise weli ma joogsan rasaastu way socotaa waxaan gabadhii ku yidhi waan dhiigbaxayaa iga xir intaana dhiigga bixin gabadhii way igu soo yar durugtay garbasaarteedii bay qaadatay waxay igaga xirtay madaxii bay igaga xirtay dhinacaanba isha bidixda ayuu dhiiggu ka socday dhinaca militaana waan u dhacay oo dhinaca militaa baan u jiifay dhiiggii baa marka aad aniga dhan ii wada qooyey way igu soo durugto dhiiggii bay iga xirtay war gacanta ku qabsay igu tiri meesha dhiiggu ka imaanayo gacantii baan ku qabsay iyadoo xiran meeshii
halkaan horta markii ugu horreysa qadii ugu horreeyaba waxaan ku samaynay waxay igu samaysay wax la yihaahdo first aid gargaarka degdega ayay igu samaysay qeyr allaha siiyo markaas ayaan horta waxaan bilaabay inaan eego wax rasaasta maahana wax kalena maanan maqlayn xilliga waqtiga la joogo waxaan isleeyahay muddo 25 ilaa 25 usaac ku dhadhow waxaana way socdeen dabeetana waxaan arkay aniga iyo gabadha dhexdeenna taleefankeediio yaaloo dhacaya qabaan ku idhi taleefankaagi wey waxa dhacaya waxaan kaloon maqlay taleefankeygii oo dhacaya marka dhinac uu ka dhacaya laakiin ma garano waan weydo waxa taleefanka xagga ka dhacaya waxay ku tiri miiska korkiisu saaran yahay annaguna waxaan jijifnaa marka waa miiska hoostiisa kuraas way nala dhacday miiska hoostiisa meeshii baan isku habaynoon ku dhuubanay oon wax dhaawacana waan iska dhignay haddana waxaan mar walba isku day inaan qaymeeyo bal jawiga sida uu yahay gacantii baan kor u ritay miiska ku taataabtay waan helay taleefankaygii telefoonadii baan soo dhacayay waan qabanay dadkii marxaladan ku sugannahay baan u sheegnay inaan dhaawacnahay inaan mataqaanaa meesha ku gudaha ku jiro wax xoogaa kadibna taah baa bilowday afarta gees taah dadkaa bilowday dhaawaciiba markaasi rasaasti ma socotaa weli mise way istaagtay ya marka xilligaas dambe rasaasti way yaraatay rasaasti way dhacaysay laakiin way yaraato markii hore dardartii hore ee ay lahayd may lahayna way soo yar yaraatay markaas ayaa dadkii taahoodii iyo waxa isqabsaday iyo gubashana waan arko dhinaca hodheelka anagu aan jiifnay way gubanaya qaac fara badan baa kasoo baxayay dhinacyadan eega dad waxaan arka dhaawaca gabadhiibaan waxaan ku yidhi soo kac waa baxaynaa way soo kacayaan kacaysina waa dhaqaaqi kari waay waxaan arkay in lugtan aan ka dhaawacanahay oo dhaawacu uusan ahayn keliya ishee lugta bidixda halkaa muruqa ah waxay iga taagan yihiin oo lugtii aan dhaqaaqi kari waayey gabadhiibaa iyadana soo kacday waxaan kuri gacanta iga soo gal dhinacaan socodkaygu ma fiicna dhowr qof oo dhinacaan albaabkiigu dhinaciisa maanaan aadina waxaan aadnay albaab labaadoo dhinac kaga yaalla hoteelka halkiibaa dad dhaawac ah dad qaylinaya dad maaratay aad iyo aad u taahaya waan ka tilaabsan anigu saddex qofoo meyda waan arkay nin taagan oo aan garanayo hoteelka igula jirayna waan arkay ninkii waxaan dabcay inaan u yeero wuu isoo eegay laakiin argagax fara badan ayaa isagana iga muuqday si kastaba ha ahaatee aniga gabadhii waan dhaqaaqnay luuq baan jid yar weeyo oo gadaaloo laga baxo jidkii baan isku sii daynay nin aad iyo aad dhaawaco laguna ka go-an tahay xubno go-go-anna waan arkay nin lagu ka go-an tahay oo la qaadi kari waayey dhibanto isugu tageen waa ka tilaabsan anagu waa ka gudubnay runtii dee markaa waxay qof walba bal naftaabay noqotay laakiin de qofaan waxu tari karnaaba iska yarba waa laakiin waxaan isku dayay bal inaan marxaladda meesha eego waa ka gudubno dhinaca dambaan u gudubnay meeshii waxaa ilaahay nala kulmiyey baabuur ambalas ah oo meesha taagan baabuurka nin lagu ka go-an tahay oo runtii aad iyo aad dhiig fara badana ka baxay baa saaraa waa la soo fulnoo ambalastii ambalasti xagga ayuu wuxuu noola cararay isbitaal madiina isbitaal madiina waxaan tagnay meydku iyo dhiigga meel la kala istaaga aan lahayn meydku haba yaalle waxaa ka daraa meeshu koronto iyo biyo malaha nala ku yimi oo korontada iyo biyo waa ka maqnaayeen way ka go-een ha way go-een markiiba runtii inaan ma qiyaasi karaan waxa taa isbitaalku intuu noo jiriyay inta aan soconnay sababtoo ah wixii runtii maskaxda waxay isku dayaysaa bal wixii dhacay inay record garayso wax bal wax la fahmo waxaan kusoo noqday aniga gabadhiiba waxaan kusoo noqonay ambalasti waxaan war meesha meel la joogi kara malaha isbitaalka nala raadi waa nalala cararay wuxuu na geeyeen isbitaal la yidhaahdo sudani somali hospital isbitaalkii baa sariir nala ka siiyey meelkaasaa gargaarka ugu horreeya nala kaga waxay maxamedow waa tahay marka markaad eegtid qaabkii aad kusoo waxay aad kusoo aragtay isbitaal madiina iyo jawgu sida uu ahaa iyo marxaladii dadku markaasi ku jireen iyo inta daqiiqo oo u dhaxaysay qaraxu markuu dhacay iyo markaas meesha aad tagteen marka haddaad sawir guud ka bixisa iyadan maxamedow markaan qaraxu dhacay iyo markaan tagnay isbitaalka waxaa u dhaxaysay ilaa 5 iyo 3 ilaa 4 daqiiqa u dhaxaysay haddaysanba ka badnayn wax yar ilaa 4 daqiiqa ayay ahayd jawigu maxamedow jawi laga sheekayn kara maahayn waqtiga ka dambeeyay argagaxu wuu kugu sii badanayaa sababta oo ah
horta wixii aan arkay oo hotelka dhexdiisa ku arkay wax aad u angagax badan bay ahaayeen xubnaha dadka googo-go-an. Indhahayga waxaan saa ugu iskaangareeyay meesha eeryadoo dhan waa wada eegaanu oo runtii miyirkayguna aad ugu fiicnaa cabsi badan ima gelin, laakiin argagax ba ay galay, maana cabsan laakiin waan argagaxay. Jirku wuu ku dubaaxinayaa, wax naxdin waxusay u yaallaan runtii way jirtay, balse qof waxaan ahaa maskaxdiisu ay aad iyo aad u joogtay, qiyaasina karay baaxadda wuxu ay leegyihiin. Wax aan la arag oo la maqalba meeshaa ka dhacay, dhulka dhan waa nagu garinay. Hudheelkaan deganayna waa duba, waan u jeeday isagoo dubisa oo dubay waxaa ka daraa holac iyo dabbaa ka baxay, taas ayaa ka daray. Marka runtii anigoo caafimaadkayga ugu fiicnaaday markaan arkay dadku sida ay yihiin, markaan meydadkii arkay, markaan arkay xubnaha dadka googo-go-ay, anigu nif fiyo oo fiican oo caafimaadkiisu fiican yahay ayaa noqday. Oo waan tegay runtii mataqaanaa maxamedow, laakiin marxalad laga sheekayn kara may ahayn. Marxalad murugo badan bay ahayd, marxalad xaruun badan dadka in laysoo agdhigay. Anaa dadka ugu caafimaad fiicnaa runtii, ilaahay mahadiis wax weyn aniga ima gaarin. Markaasaa waxaan yaqisla anugu inaan waxbaba i gaarinba xaruunna maba aanan dareemin. Marka haddaan dib ugu laabanno gurigii iyo macnaha qolkii aa ka deganaydeen hoteelka iyo meeshii aa ku sugnayseen iyo hoteelkii iyo qaab kuu noqda isagana maxamedo, meeshu way baaba-day, meeshoo dhow gebigeedu waa baaba-day. Runtiina annagu telefoon baan kala soo baxay, qofka gabadhuna telefoonkeeda haystaa, anuguna telefoonkaygii iyo internet noocaan xirrayn. Markaas wax kale maanaan kala soo bixin, haba cilmadu hoogu yaraatay wax kalena lagamaba helin ba hoteelkii. Hadday dokumenti ahaan leed, hadday wax kale wadana ahaan leed, wuxuuba meeshii bay ku guteen. Raadkood xataa lama arag iyo raqdo toona, balse anigu runtii marka waxaa leeda macnaha haddii xilligaas oo kale qolka oo kale dadka ku sugnaay oo xilligaas qolalka ku sugnaay waa dadka ku dhintay meesha. Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu maalin kadib baan meesha kusoo noqday, waxaan isku dayay inaan dadkii aan hoteelka ku wada jirnay iyo mataqaanaa dadkii kaleen garanayay iyo raggii amniga hoteelka ilaalinayay, raggii maqaayadda ka shaqaynayo, dee anugu muddaan deganaa meesha, bil iyo xoogaa baan deganaa marka qaraxu dhacayo, raggii noo shaqaynayay ee restaurantka ka shaqaynayay, wixii bal inaan ogaado wax ka haray. Rag fara badan baa ku leeday meeshaas oo aan aqaanay, ha ahaadaan raggii hoteelka deganaa, ha ahaadaan qoladii iga koreysa aniga weliba familiyaal, laba family oo iga koreyso markaasoo gasho hoteelka, laba cisho meelaha deganay ka yimaadeen markaas, kamay badbaadin, ha kamay badbaadin. Labada qoys, nin wuxuu shaqaynayay wasaaradda ganacsiga ayuu shaqaynayay, xaaskiisana waxaa lagu yiri Mareykanka ka timid oo laga ceshay bay joogtay gabigeedaba, mataqaanaa caruurtii kaga timid Hargeysay soo martay, kadibna laga cesho mabay joogin. Labadu waa ku dhinteen meeshii, ilaahay naxariis jannaa hasiiyo, gacanka qaran baa dishay. Dad fara badan baa meeshii ku leeday, raggii amniga ka shaqaynayay baa waraystay, ayagana ilaa lix nin baa kaga dhibantay. Raggii maqaaxida restaurantka ka shaqaynayay, inamadii noo shaqaynayay, dhaawaco mid iyo labaa dhaawacana waan arkay. Rag badanna iyaguna waa ka dhinteen, oo mataqaanaa ninkii maalta manajarka ka ahaa restaurantka wuu ku dhintay, wiilashii meesha ka shaqaynaya rag badan baa meesha kaga dhintay. Runtii maxamedow, waxaa meesha ka dhacay wax aan laga sheekayn karin ayaa ka dhacay, balse aniga saameynta uu ugu reebay haddaan wax yar ku noqdo, qaraxaasu runtii markaa kasoo taga dhaawaca iyo waxa aan mataqaanaa meesha nagaga lumay iyo waxa maskaxiyan ah oo igu soo noqnoqdo oon habeen walbaba aan arkayo hor imaanaya, markaa kasoo gudbo qaybo positif ayay lahayd runtii. Waxaan aniga runtii aan positif weyn u arkay magaalada Muqdisho oo aan ka maqnaa muddo 30 sano ah, socodkayga ugu horreeyana uu ahaa inaan mataqaanaa dee shacabkaygii iyo dadkii meesha meel dadkii aad u jecelahay ayaa degan, aan la qaybsado qarax ka dhaca waddanka Soomaaliya kii ugu weyn inaan la qaybsado, taa anigu positif baan u arkay. La dhandhamiyo xanuunka balqaraxyadan leeyihiin, sida ay runtii saameynta ma aha keliya qofka nabarada soo gaaraya, laakiin saameynta qalbiya qofka soo gaaraya inaan la qaybsado runtii, taasu farxad bay ii ahayd, waayo aragnimona way ii ahayd. Ilaahayna mataqaanaa runtii
waxaan ku cimri qaatana waa ku soo arkay meeshaas maxamedow. Waa tahay marka dadka qaraxyadaas ilaahay horta ilaahay kusoo badbaadiya ayaan mahad iska leh, dad badan oo Soomaaliyeed oo qaybo badan lahayna sidoo kale way ku dhinteen. Laakiin markaad eegtid dadka meesha ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay, dadkaasi ma waxa ay u dhinteen qaraxa mise rasaastii? Maxamedow, horta runtii marxaladaha daqiiqadihii ugu horreeya meesha joogay waxaan isleeyahay horta waxaa dadka ugu horreyntiiba leedahay horta qarax baa dilay, balse meesha waa lagu dagaalamay. Dhowr jeer, saddex jeer ayaan ku noqday meeshii hoteelka. Aan isku dayay horta kow bal inaan raad helno dokumentigii iyo wixii meesha nagaga baabacay. Labo, aan isku dayay bal inaan qiimeyn ku sameeyo meesha rasaas fara badan baa dhacday, jawaab u raadiyo horta meesha yaa ku dagaalamay. Rag amniga ka shaqeeya haddaan waraystay waxaa la ii sheegay runtii in ciidamo amniga ka shaqeeya ay meesha yimaadeen una qaateen in nimankii meesha qarxiyay, niman ka mid a inay meesha ku jiraan ay u qaateen horta rasaasta faraha badan ee la furo, horta taas inay ahayd. Waana runtii dhici kartaa in mataqaana rasaastaas ay dadisho, waa wax aad iyo aad u dhici kara, waayo anigaba agteeda rasaas baa kusoo dhacday, waan arkay dhinacayga midigta rasaas baa ku dhacday, taan mar aan isiri hore meesha uga baxa. Intaa waana marka aan runtii yaqiinsaday in meesha lagu jiro, in ay u baahannahay inaanaan dhaqdhaqaaqin, inaan mataqaana caqliga inta adeegsanno aan meesheeno, runtiina marka qaraxyada noocaasu dhacaan ama rasaastu ay dhacdo, badana waxaa badbaada qofka aan dhaqdhaqaaqin ee seexda. Mataqaana taas waa wax jira, xagga milatariga qofka wax ka garanaya ayaa fahmi kara marka. Laakiin waa dhici kartaa rasaastii faraha badneed ee la ridayay ee afarta gees isqabsatay in ay dad ku dhinteen, waa wax dhici kara, wax aad iyo aad suurtagal u ah. Waa tahay marka markii dambe oo aad ku laabateen ama meesha aad tagteen, ma jiraan dad idinla kulmay oo idin sheegay in dhibaatooyinkii dhacay iyo rasaastii iyo waxa ay ahayd iyo qaabka wax u dhaceen wax warbixin idin siiya ma jiraan? Saa kuu sheegaba warka ugu horreeyay ee aan maqlay ee la ii sheegay waxay ahayd in ciidamo amniga ka tirsan gurmadaha ay markiiba meesha soo gaareen, saas laxabada lagu furo una qaateen in ay kooxihii ku jiraan hoteelka oy dadkii ka dhamaynayaan. Taas ayaa horta dagaalka xoog gale ee annaga aan maqalnay madaxaba kor u qaadi kari weynay ayaa lagu sababeeyey. Runtii informationku ma badnayn, runtii wuxuu waxay ahaayeen degdeg, isla markiiba anigu waxaa la ii sheegay inuu prime ministerku meesha yimid, gurmad culus ay dowladdu ay meesha timid, markiiba la eegay meesha dadkii gurmad loo sameeyey, dhiig loo mataqaana bixiyey. Xagga dowladda haddaan qiyaaso, runtii maxamedow dadaal aad iyo aad u fara badan ayay samaysay dowladdu. Runtiina aan isleeyahay mataqaanaa haddaanay gurmadkaas hadday ahaan lahayd guddoomiyaha gobolka, hadduu ahaan lahaa prime ministerka, hadduu ahaan lahaa madaxweynaha, haddaan abaabulka intaa leeg isla markaba la samayn, anigu waxaan isleeyahay dhaawaca iyo mataqaanaa dadka mataqaana meesha ku dhintay intaa ka badan lahaayeen. Balse waxaan rabaa wax yar inaan dadka la wadaago, horta meeshaan uu qaraxu ka dhacay sida ay ahayd saacadahaas, horta saacaddu xilliga wuxuu ahaa xilliga salaada casar ay soo gelaysay, xilliga waxa weeye dadka ugu badan ay hoteelka soo galaan, waa xilliga meesha laysku wareysto, hoteelku wuxuu lahaa barxad weyn oo dadku fadhiistaan, salaada casar marka la tukado lagu qaxweeyo laysku wareysto. Hoteelka anigu aan deganaa ee safari hortiisa baabuur baa laga raraa, afgooye iyo dhinaca ceelasha biyaha iyo dadka u safraya ayaa meesha laga raraa. Hoteelka hortiisa ganacsiyo fara badan baa ka socda oo maalin walbaba dadka sarifayaal baa fadhiyey, dad baa qaad ku gadaa. Marka dhinaca hotel Fatxi oo dhinaca number afar laga aado, laba restaurantyo waaweyn baa hoteelka labada dhinac ka xiga, restaurantii Fatxi iyo restaurantii Badar oo wuxuuba dhulka galay oo la arag. Waxaa ku yaala dukaamo fara badan oo restaurantii Fatxi labada dhinacba ku yaalla oo dharka iyo alaabooyin fara badan lagu gado. Ragga sarifayaasha waa kuu sheegay qaad walayaal baa meesha jooga, meesha caana iyo hilib iyo waxbaa lagu gadaa. Meesha waxay leeyihiin meelo bushashkii oo kale maqaayado yaryar oo loo kale oo dadku ay ka shaahaan oo dadka qaar ku qayilaan oo meeshu marka runtii maxamedow qaraxaas meel aad u mashquul badan ahayd
aad iyo aad u mashquul badan, geeriduna aan isleeyahay in badan bay inta saxaafada laga sheegay ay ka badan tahay, ayaan isleeyahay meesha qaraha ka dhacay. Marka aan eego ilaa iskoyska banaadir ilaa iyo meesha CID-da xataa dhaawac baan gaaro, waan tegay anugu marka mataqaana dokumentiga naga lumay, wax raadinaya CID-da tegay, waan wareystay dadka askarta meesha joogta. Runtii nin waxaan ahaa amnigana waxba ka aqaanaa, waxaan isku dayay bal inaan waxaan baaxadda ay lahaayeen aan fiiriyo, wax laga sheekeyn kara maahay, wax la arko la maraa. Xataa maxamedow aniga xataa waxa igu adkaaday inaan qalbigayga aqbalsiiyo waxaan baabuur qarxa keliya ayuu ahaa, way igu adkaato runtii maxamed. Waa tahay marka aad eegtid marka waxyaabaha badiyey in dhimashadu ay intaas gaarto, dhaawacu intaas gaaro, marka laga soo tago goobta oo aada mashquul u ahayd, maxaa kale oo isdhihi kartaa sababay u lahaayeen? Waxaa sabab u lahaa waxaan qarxay waxa ay yihiin, taas ayaa u baahan in horta la fahmo. Waxaan qarxay baabuurka qaraxa lagu soo roray, walwaxa ma sawaariikh baa lagu soo furay, walwaxa ma waxay ahayd gartaalladii Kim Jong Un ridi jiray miyay ahaayeen, warwaxaan maxay horta wixii in la fahmo waxa baaxaddan iyo quwaddan leh, waxaanay waa wax dad aqoon lo ay abaabuleen, dad injineera ah, wax ay injineeriyeen weeye, oo runtii qaabka laysugu xiray si dadku waxaa lagu qiyaasay sida saxaafadda mar dambe ku arkay, ilaa laba tan oo TNT ayaa lagu qiyaasay baa layidhi. Laba tan oo TNT in baabuur la soo saaraho maxamedo wax sahlan maa, technically markaan ufikira anu nin technician aan ahay fahmi kara, technically wax sahlan maa. Marka baaxadda waxaan sida laysugu soo rakibay ayaa door weyn ka ciyaareysa damage-ka ay geysteen iyo inta ay dad dhibaateeyeen maxamed. Waa gartay, intuusan qaraxu dhicin ka hor magaalada Muqdisho maalmo kooban ayaad ku sugnayd, waxaa soo martay meelo badan, amniga magaalada Muqdisho maxaa kaaga baxay xilligaas? Maxamedow, amniga nin wax badan ka fahmana waan ahay, waanan u kuurgalay magaalada Muqdisho. Anigu tegisteydu helay inaan soo booqdo keliya ma ahayn inaan isku dayo balqaymeyn inaan ku sameeyo magaalada dhibaatada ka jirta, sababta amniga uu magaalada u xasili kara la yahay problemka dowladda haysta waxa uu yahay. Waxaan isku dayay horta bal inaan faham kore aan ka soo sameeyo, waan ka xumaa runtii, riboor fiican baan kasoo qoray riboorkii uu meeshu ku gubtay, balse haddaan isku dayo waxa aan ka xasuusan karayo, horta amniga marka la qaybinayo amniga saddex lakab baa loo qaybiyaa marka la dejinayo istaraatiijiyada guud oo ah boolasiga dowladdu ay leedahay oo guddiga amniga qaranku ay dejiyaan, oo ka hadlaya resourceska loogu talagalay in amniga lagu fuliyo, ka hadlaya boolasiga, ka hadlaya median teramka waqtiga dhow iyo waqtiga fogba, waa laga qaymeeyaa. Waxaa kaloo la qaymeeyaa tactically sida loo design gareeyo mataqaanaa boolasiga la dejiyay. Designka waxaa ka mid ah mataqaanaa qaabka jidgooyooyinka loo sameynayo, qaabka baaritaanada loo sameynayo, meelaha la xirayo, meelaha la furayo, sida wax loo baarayo, taasoo waa tactical, waa laga eegaa halkaa. Waxaa kaloo ugu dambeynta laga eegaa operationalka, sida loo operate garaynayo, waxaan loo fulinayo, dadka fulinaya, equipment-ka ay haystaan, mataqaanaa skills-ka ay leeyihiin, mataqaanaa aqoonta ay leeyihiin ayaa laga eegaa. Waxaa markaa qaybeeya anigu runtii tactically ahaan ama mataqaanaa strategically way fiicantaa nidaamka magaalada loo sameeyey, waana nidaam aad arkaysa dad aqoon loo inay kasoo shaqeeyeen, boolasigeeda guudna uu fiican yahay nidaamka waa ka arkaysaa, balse meesha aan cilladda ku arka aniga oon isleeyahay halkaa haddii wax laga qaban lahaa waxba hagaagi lahaa waa laba meelood, waa midoo skills-ka dadka fulinaya waxaan askarta jidgooyooyinka jooga. Marka aad horta magaalada Muqdisho markaad dabaraafa kasoo tagto xagga madaxtooyada soo aado jidka marka lagu garama waxaad arkaysaa jidgooyooyin fara badan baa yaalla, ama marka aad xagga dekedda aado jidka Victoria October aad marto iyadana saasoo kale jidgooyooyin badan baa yaalla. Xilliyada qaar waxaan arkay anugu taliyihii booliiska iyo ku-xigeenadiisii oo operation ku jira oo dariiqyada taagan waan arkay, oo runtii waxa runtii aan aad ugu farxay ah marka jidka weliba dekedda aadaya ayaan ku arkay dhowr jeer, saddex jeerna arkaa filaya. Waxaad laakiin ii soo baxday
horta marka number 4 ka timaado caargada soo dhaafto saad u socoto sayidka marka timaado ayad waxaad u imaanaysaa arkaysaa dadka wax baaraya dad aqoon leh inay yihiin dadka ugu horeeya oo ay ka muuqato professional skills waxa la yiraahdo xirfadu ayaad horta halkaa ugu imaanaysaa inta kale xirfadoodu way yartaad isleedahay waxaad isleedahay marka qaar waxaan ka shakiyaa islaamood kalow ninku warqadahan iyo documentiga waxaan u eegaya ma akrin karayaa ninkan wax fulinaya ee jidgooyada fadhiya waxaa laga rabaa inuu marka uu wax ka shakiyo procedures uu yaqaano uu maro matalan waxaan maqlay baabuurkan lagu qarxiyey soobe waxaa magaalada aan ka maqlay in baabuurka mar hore gelinka horeba la qabtay laga shakiyey marka waxaad arkaysaa xirfad la-aanta aan ka hadlaya waxay tahay ninka askariga markuu shakiga noocaas baabuur ka shakiyo tilaabooyinka ugu horreeya laga rabo inuu qaado waxa weeye inuu baabuurka iyo dadka wada kala fogeeyo inuu dadka wada isgaarsiinta ka qaado inuu baabuurka furihiisa qaato in dadka hadday laba yihiin ama saddex yihiin midba meel gooniya la geeyo oo aynay wax wada samaynin mataqaanaa xog isu gudbin in uu xog markaa raadiyo inuu madaxdiisa markaa ugu report garo intuusan madaxdiisa laakiin wax u sheegin waa inuu procedureska noocaan oo kalaa maraa marka ugu horeysaba wixii uu soo afjaraa sababtoo asaga amnigiisa xataa maaragtay ku xiran oo haddii wuxuu xataa meesha baabuurka ku shakiyo oo meesha ku qara hadday asagaa ku dhimanaya marka isla markaba si degdeg ah inuu go-aan cad inta u qaato oo wixii soo afjaro oo meesha amnigeeda sugto meeshu asagoo ka shaqaynayay baabuurka fogeeyo meel gooniya la dhigo wixii la eego marka xirfadaasaa xoogaa meeshii ka maqan baan isleeyaha oo askarta hoose ay yihiin niman aan xirfadooda xirfada kuskuna qalabna aan haysan qalab isla marka war wax qarxamaya baabuurka saaran war se xogna aanu haynin oo xogtu ay ku yar tahay marka waxaan isleeyahay meeshaas weye meesha runtii u baahan dowladdu inay wax weyn ka qabato in la ogaado askarta meesha fulinaysa hadda matalan 82-kii waxaa dhacay hodheel waxaa la galay naasahablo hodheelkaas laba jeer baan tegay anugu lamaba tegi karaba qofaan haysan mataqaana aqoonsi ama mataqaana baabuurta ma geli karayaan waxaan isleeyahay haddaan wax la fuday de meeshaas lama geli kareen ama aan wax la farsamaynin marka meelaha la rabo dowladdu inay runtii amniga ka takalgarayso waa meelaha noocaas oo ama xagga xogdoonka ha ahaato ama xagga ha ahaato tayeynta skillska ama aqoonta ama xirfadda askarta fieldka joogta ee wax qabanaysa maxamed waa qodobka ah xagga xogta iyo ragga jidgooyooyinka fadhiya iyo dowladdu waxa ay meesha ka qaban karayso horta mid waa inay soomaalida dadkana dhegaysanaya waa inay mid fahmaan dowladda soomaaliya hadda ka dhisan dadaal kasta ay sameeyaan horta laba waxyaabood way xirxirayaan oo laba waxyaabood shaqooyinka ay fulin lahayn inaysan fulin bay u ogolaan maayaan waa midoo resources ku filan ma haystaan waxaan la soconaan rabaa inaan xasuusiyo taliyihii nisa inuu hadda ka hor intaan qaraxaanu dhicin dhowr maalmood ka hor oo Washington Post qoraal kusoo qoray uu sheegay inaanan hay-adaha amniga ee reer galbeedka iyo wadamada dariskaaba ahba ee meesha jooga soomaaliya ku lugta lihi aanay xog fiican siinin in qarax markuu dhacay ta yimaadaan wixii macluumaad ayagu rabaan ta aruursadaan aysan xog usoo celinin oysan feedback soo siinin wuxuu sheegay in ay mataqaanaa ay yihiin dad indhala oo kale intiina dee markaad saas oo kale aad tahay oodan xog ka horeysa dadka aad la dagaalamayso aada xogtooda heli karin way adag tahay wax ka qabashada amniga marka cillado fara badan oo hadday ahaan leh xagga resourceska hadday ahaan leh xagga dhaqaalaha hadday ahaan leh xagga tayeynta ciidamada dowladda waxyaaba badan aan u sahlayn waad ogtaa dowladdaanu in badan hadda ma joogto dhowr bilood ayay hadda meesha joogaa waxaan lix bilood ka badnayn de waqtigaasna waaba intii ay saldhigan lahayd oo wax ka qabashadeedu aysan u sahlanayn mataqaanaa aan lagu ceedayn karayn anigu runtii kuma ceedayn karayo balse tan loo baahan yahay in laga gaashaanka loo daruuro oo soomaalidu weliba dadka reer muqdisho u baahan yihiin waay waxaan dhimanaya meesha waa dadka reer muqdisho dadka hantidooda la baabinayo waa reer muqdisho dadka mataqaanaa ku dhimanaya waa reer muqdisho waxaa loo baahan yahay dowladda in wada shaqayn laga sameeyo dowladdu awooddeedu way yar tahay waa daciif waa ujeednaa laakiin maxaa la rabaa waxaa la rabaa sidii
hay'adaha sirdoonka loo tayeyn lahaa inay xog raadiyaan ayaguna ay isu tashtaan oo aanay gacan kala sugin sida mataqaanaa uu wax rabaabay ninkii hore mataqaanaa samblosh uu hore washington post kugu soo qoray ay isu tashtaan ay isku dayaan bal inay iyagu develop gareeyaan ama ay hormariyaan wax iyagu istraatiijiyo cusub iyagu ay leeyihin fikir cusub ay la yimaadaan in ay kooxahan isaga dhiciyaan waayo kooxahan dadku waxay yidhahdaan nabadiid nabadiid maaha waa nolol diid wey dadkaanu nabad kale ay diideen nabadiidku waaba la qaadan la dadkiibay nolosha u diidan yihiin ninka laba tan oo t n t ah inta shacabka suuqa ugu ballaara inta dhexkeeda ku qarxiyay dadku inay noolaadaan uma ogola dadku waa inay taas fahmaan in nolosha loo diidan yahay injineer abdidoon taas weeye maxamed uu tan aan ka dhiilaa injineer abdidoon aadan kugu mahadcelinayaa waqtiga ayaa nagu dhacay oo nagu dheeraaday barnaamijkii ayaan jeclahay inaan soo gebagabeeyo caalamkana waa doonayna inaan ka hadalno laakiin waqtiga ayaan noo saamaxaynin daawadayaal barnaamijkii bandhiga oo maanta uu marti ku ahaa injineer axmed abdidoon oo kasoo laabtay magaalada muqdisho caasimada soomaaliya inkastoo dhibaato xoog la kala soo kulmay ayaa waxaan jeclaa inta inaan kusoo gabagabay barnaamijka waxaa idala socodsiinaya anigoo maxamed cabdisalaad waxay noo farsamanaya cabdiraxmaan soomaali intaan barnaamijkan barnaamij xay ku kulmi doona dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.